munaasabadani oo seher sara loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ka qabsoontay magaalada Burco, taasi oo lagu caleema saaraya Suldaan Maxamed Cilmi Guuleed oo ka mid ahaa salaadiinta samakataliska ee dhulka Soomaalida, isla markaana beeshiisa u garatay inuu noqdo Suldaanka guud. Madashani waa hid madal dhaqan, isla markaana si weyn loo soo agaasimay. Waxaa goobjoog ahaa badiba salaadiinta gobolka Togdheer, cuqaal ka yimi gobollada Soomaalida, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimaawdiin, haween iyo marti sharaf kale. Heesaha hidaha iyo dhaqanka kadib waxaa madasha ka hadlay salaadiintii, cuqaashii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay madasha, iyagoo ku dheeraaday odaytinimada iyo waayaragnimada uu leeyahay Suldaanka guud ee ay soo doorteen Beelaha Faarax Xaaji ee Cali Siid, Suldaan Maxamed Cilmi Guuleed, iyagoo sheegay inay la shaqaynayaan maadaama uu hore ugu shaqayn jiray dalka iyo dadka uu ka soo jeedo. Suldaankii salaadiinta ugu dhowrsanaano odayaashii ugu dhowrsanaa inuu yahay mid ina anfici doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo oo Soomaaliland oo dhan anfici doona. Waa suldaan nabadeed, waa nin nabad jecel. Waxa la wixii aanu u baahneen nabada waa odaygii reerka u fulin jiray weeye. Salaanna waynu ula nimi inay salaan iyo taageero suldaanka waxaan u sheegaynaa inaanu ku taageersanahay baanu ku sheegay. Madaxdu waa nasiib, nasiib baa lagaga baxaa Ilaahay xilka u fududeeyo. Ilaahay gaaliye islaamba ha u sakiro, Ilaahay jiniyeysaba ha u sakiro. Waan ducaynayaa suldaanka keente waana idin la caleema saaro waa ku caanashubaynaa, laakiin maqalkiisa iyo xoolayntiisa ayaanu idinkula dardaarnay inaan maqashaan. Xilka culus ee loo igmaday in Ilaahay u fududeeyo suldaan waxaan leenahay Allah ku fududeeyo xilka. Anigoo ku hadlaya afka beelaha subeer awal oo dhan, cuqaasha iyo salaadiinta iyo boqorada iyo ugaasida dhammaan madax dhaqameedka beelaha subeer awal, anigoo afkoodii ku hadlaya matalaya, waa ku soo dhaweynaynaa suldaan. Suldaanka ah dee duceeye, suldaan duceeye waxaan la qabaa. War dadka cuqaasha haysata iyagaa u shaqeeya, kaxidhan iyagaa soo daaya, mags iyagaa u kala qaada, amniga iyaga ka mas-uula. Salaadiintu waa muunad. Markaas imikale sidaa u sheegay hablina way nagu haystaane. Hablahana waxaan leeyahay cuqaasha ogaada. Taana waxaan sheegayaa inaan ku faraxsanahay waxa ka mid ah anugu waxaan hay salaadiintii ka horreysay ee reerka uga soo horreysay jideer baan u soo maray meesha laga jigjiga ayaan uga yimi caleemisaarkiisa. Waxaan u yimi jacaylkii naga dhexeeyey iyo kalgacalkii iyo sharaftii noo dhexaysay baan ugu yimi. Waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Waan u ducaynaynaa waxaan leenahay Ilaahay xilkaa lagu dhiibay Allaha kugu garab galo. Tdr ka hor buu suldaan ahaa aawana baasaboorka weynaa baynu siina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isa xafladda annaka waxaa nagu soo macsuumay annakoo 15 caaqila oo berbera iyo cayn ka kala timid in la yidhaahdo Idiris Oodo waa shir cawaale. Kalsooni gaara bay noo tahay, calool gaara bay noo tahay, qalbi gaara bay noo tahay. Maanta suldaanka waa loo caleema saaraya une horu ugu shaqeynaya tetarka suldaanimada siduu ka dhawaajiyey caaqil Faysal Xaaji Cali oo caaqilkaygiiya talweynaha reer Faarax Xaaji. Abaal weyn baan u hayaa kulli waxaan ka mid ahaa raggii reer Faarax Xaajinimada lagu sharaxay, ku tartamay, tolkood garab istaagay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waan markaa tolkaa ku garab istaagay waxaa tahay nin guuleystay. Aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahadnaqayaa. Suldaankuna boqorkuna waa la mid, waa inuu fadhiyaa. Marka hore waxaanu kugula dardaarmaynaa fadhi oo salaadiinta. Rag hore arrinta aad uga faa'iido iminka weligiiga abaal gudee, fadhi baanu kugula dardaarmaynaa. Deeqna waa kugula dardaarmaynaayo boqor waa gacan, madax dhaqameed waa gacan iyo go'aan. Waxaan leeyahay adigu dee maanta waayeel baa tahay, nin dhallinyaro oo lasoo xulay ma tihid, nin weyn oo soo shaqeeya baa tahay, waa lagu soo xulay nin weyn. Maanta idinala dardaarmaysaba ila tahay, way kaa muuqataa waa nin odaya.
سلطان محمد علم جولد وكمد نقاط ونصر الدين تسمار لنا يا أم هذا نقي مدح دقامات كي كسوق يبقي لي مناسبة دا يا باش يسق صو على مسارتي يسق كده رادة مهمة دوادة شركة يا نبض ضايولة هاي دلكا السوقيني وأكون معني وأنا أكون هذا قيمة هذا ور نسيب ولا سنة مرة ضيف صدق ليها برودة وضيق ودق بيسوقي ما ده هذا بارو نسيب ولا سنة إذن كانوا وردي دعائي أنا وعي دعائي إنسان حلكا سومالي أنت إستورة طبعا ما كنت بس عايدة كيل الدور طبعا عيو ما كنت بس وعلى هاي مرايكتو مرايكتو هاي دي بوقتو صدا نص بوقتين مرايكتو هاي دي بوقتو مركا وحوي وحقبت بالله بهي الدعي هل كان سكديك ugu dambeyn waxay si wada jir ah salaadinta Soomaaliland ay ugu caana shubeen Sultan Maxamed Cilmi Guuleed Ahmed Maxamed Ibrahim Boqore CBTV Burco